ucud baynu nahay irmaan laho fare war male isku adsadiyo nin irmaan laho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucud jeneraal Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa munaasabad qada sharaf ugu sameeyay. Fanaaniinta maalinimada berriya heesaha ka qaadi doona beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa, magaalahaas oo loo ballansan yahay in musharrixiinta xisbiga mucaaridka ah ee ucud uga tartamaysa gobolka Maroodi Jeex ay maalinimada berriya ku soo bandhigaan dhoolatus. munaasabadani qada sharafta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee ucud, fanaaniintani maalinimada berriya ka heesi doona fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa iyo dad kale ayaa waxa uu goorreynta halkaasi ka hadlay. Qaar ka mid ah fanaaniintani uu gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe qada sharafta u sameeyey, waxaana ay gudoomiyaha uga mahadnaqeen qada sharaftani. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa awoogay Faysal Cali Waraabe, marna adeerkay ah, ayaan iyo xisbiga ucud ayaan aada ugu mahadcelinayaa. Soomaaliland waa maalintii iigu horreysay aan imid xisbiga ucud kala qadeeyo meel dee waynooye beritoole iyo stageka haddii Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahay dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa oo aan iloobi karin oo 2018 markaan imaadanaya cazuumay mar kastana ii taagan ana aan aad u jeclahay Faysal Cali Waraabe. Waxaan ku leeyahay thank you adeer macaane, aad iyo aad u maasanta, Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay ku sharfo. Ummadda Soomaaliland meel kasta aad joogtiina waa idin jeclahay, inaa idin jeclahay idinkuba waa ogtihiin. Marka tomorrowna hadduu Ilaahay idin barito waa xafladda ucud. Ucudna waxaa waaye 2013 ilaa hadda aan usoo halgamaya aniga all Soomaaliland ya. Marka insha allah aad iyo aad u maasantiin, waan idin salaamaa salaan aad iyo aad u qaali ah. Ucud baynu nahay irmaan laho fare war male isku adsadiyo nin irmaan laho barita usoo diyaar garooba. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee ucud, waxaana uu ka warbixiyey munaasabadani qada sharafka ah ee gudoomiyaha xisbigaasi uu sameeyey fanaaniintani. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan maanta aan ku casuunay fanaaniinta ay ugu horeyso farciya Axmed Cadaawe iyo Muna Xidigta iyo Cabdijibaar Al-Khaliiji. ucud iyo fanaaniintu ma kala dhammaadaan, waayo iminka for example haddii la eego heesihii loo sameeyey ee kambeynada ama ay xisbiyadu sameeyeen, heesihii ucud baa ugu quruxda badnaa. Taana waxaa keenay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya fanaaniinta iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku wuxuu muhiimadda koowaad ka dhigayaa xoojinta dhaqankeena suuban, xoojinta afka hooyo, xoojinta heesaha, maadaama ay Hargeysa tahay hoygii fanka iyo fanaaniinta. Weligeedna insha allah way ahaanaysaa, waa magaalo aan qabyaaladaysnayn. Soomaalida fanaaniinteedu intay ka tiro la-eg tahayba aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyaa. Fanaankuna hadii jeer inta uu kuu soo jirsado eedaadna u jirsanaysaa. Farxiye Axmed Cadaawe anigu waxaan u aqaanaa Farxiye Soomaalilander, waxa weeye halgamadii oo dhan way la soo martay 70 sannadood ee Soomaaliland soo jirtay. Heese badan bay u samaysay Soomaaliland ay ku amaanayso Soomaaliland. Masrax kasta oo Soomaaliland lagu taageerayena way taagnayd. Marka qofku dee intuu kuu soo jirsado eedaadna u jirsanaysaa. Farxiye iminka Hargeysii soo degtay aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waa hooygeedii, waa gurigeedii, waa baradeedii, waa halkay u heesaysay aad iyo aad. Sida ay Soomaaliland u jeceshahay ayaa Farxiya reer Soomaaliland iyada u jecelihi. Cabdijibaar Al-Khaliiji waa nin isaguna saaxiibkaya, waxa weeye in badan baanu isagana Khaliijka ku wada nooleyn. Kolku uu bilaabayey Muna Xidigta iyadana waa fanaanad qaaliya, isku reer London baanu iyadana nahay. Cabdijibaar stageka berito la wada korayo isagii Farxiye iyo Muniba korayaan iyo Xamdiye korayaan,
way maxay heetay una kala qayb galay isagana aad baan ugu mahadnaqayaa oo fanaanka kaliya maalinta ee doorashadii hore ee madaxtooyada stage kana la soo koray ee maxay heetay ee ka heesay meesha idan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa